madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay wufud ka socday dalka Djibouti iyo sidoo kale maamulka Soomaalida Itoobiya oo hore loogu martay qaaday ka soo qaybgalka tartanka koobka gobollada dalka oo maalintii shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee caasimadda. Wufuddan uu hoggaaminayay wasiirada ciyaaraha u qaabilsan dalalka Djibouti mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo maamulka Soomaalida Itoobiya mudane Cumar Siyaad Ibraahin Axmed ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen furitaanka tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland, waxaana uu ka gudoomay salaan ay ka sideen madaxda dalalkooda. Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ciyaaraha, iyo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wufuudda ka socotay dalalka deriska Soomaaliland la ah. Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.